aad yar walaalkaa isaga aad u mahadsan yahay markaysa dadka isoo wacay whatsappka aad iga soo wici kartaan bes taleefanka caadiga dad iga soo wacaya taleefanka caadiga studio hadda kuma xidna whatsappka walaalbaa qad ku jirana soo wacay hayay soo dhow eed assalaamu calaykum wacalaykum assalaam eed damcan aqoon gaara kuma lihi laakiin soo dhow xiriirkeenisama xasuusnay ku soco hadda studio life waaye dibaan iska wareysan doona aad baad aad iyo aad baad umahadsan tahay aad iyo aad baad umahadsan tahay wallahi ilaahay waxbay ma dhaafaan waan dhegeystaa eeda laakiin odaygii waxaad weydiisaa halkaa igu noqo odaygii waxaad weydiisaa odaygii shubmaye odaygii dashabaan ku heray ma garanaysa odaygii daargeysa waxaad weydiisaa cadowgudaa iyo cadowga dibadda loo kala tilmaan ha isagu wuxuu yidhi cadow baa kusoo duulay buu yidhi shalayn isagaa caynaya isaaqoo dhan aye maanta wuxuu yidhi maanta somaliland cadow gudaha iyo cadow dibaddaabay leedahay haye marka cadowga dibadda ma ingiriis iyo faransiis iyo talyaani iyo jarmal uu ula jeedaa cadowga gudahana yuu ula jeedaa cadowga gudaha waa kee adigana barbal adigu waa lagu yaqaanaay markaa kusoo sheegayay way marka seed u aragtaan macnihi shalay raggii lahaa ee isaaqu ma jiro mamayna dhalan raggii lahaas seeduukusheegaya cadowga guduhu waa qayb isaaqa kamid oo waad garanaysaa cadowga dabaduna waa isla un dee dadki waa hartiga waa isla reer somalila aad ya inaad hore umaqashaan umalaynaya dhowaan bay baxday dhowaan labadaantay horteeda adigu ilaa laba bilood bay jirtay da-deedu hadalkaas okay marka seed u aragtaan marka odaygan hadda macnihii muqdisho idin kaga yimaaday bismillah waa daacuun cudur lasoo diray weeye markaa ma dir baan ahay buu lahaa muxuu sheeganaya wuxuuduublan ahay uu yidhi duble waawiyati oo wax muxuu ruux meelahaasan ku hareerka jiro wuxuu yaaba damaan aqoon ma garanaysaa laakiin waan kala bartay soomaalidii baraha bulshaday kala bareen weligii koonfurmaan aragid hargeysa maanta waa lagu soo dhaweeyey waa loo saftay waa loo sacbiyey wuxuu yidhi iri somaale idinku horta iri somaale maa tihiin iri somaale waxa sharaf baa dadnimaa lagu noqdaa meedadaro iyo siyaasad xumo iyo shuban baa lagu noqdaa dadnimaa lagu noqdaa midda kale waxaas iyo irir somaali iyo shuuqshuuq iyo dalaayama siyaasad baa laga dayaa ka dhabmaaha de waa guri odayga jeebka banaan ma garana jeebka u banaan cashuurta iyadu doonaya in halkaa xoogay loogu shubo waana laysa siiyaa waxe xaqba nalagu leeyahay inaa nala soomaalida waxaysa siisay oo aanu wax bixine xaqba laisugu leeyahay waa sharafe laakiin iimaan la-aan jeeb banaan buu sitay banaan ninku wuxuuba la dhashay odaygiian inaa aljimcaale hormuud lahaabuuba la dhashay odaygaas reerka uroyaa la yidhi waxa bidaayadan soo heerkaasi ma hayn er jimcaale hormuud aan soo ma ahan qabin haa ulaa heer yaroo wanaagsanba reerkaasi waxaa waxa waalay garan mayne markaas daahir cali sama nin rag odayaan moodaye inuu waxaa soo dhex galo dhammaan moodayn isagu waa nin dee reer somaalilana kala yaqaana argeysa xitaa guryuu ku leeyahay waxaa soo dhex galana dhammaan moodayne waxyaaba badan baa kuu sheegayahay sheegi doonaa marka waxaa leedahay hargeysa caawa daacuun baa soo galay bismi illaahi raxmaan raxiim shuun baa soo galay hablahanina hablahanina hablo baaso shuqaalan bay mudane shirbkii xitaa shirbkii odayada hargabay shirbkii sharafta lahay afgaalba xitaa meeshii ku qurmiya anagala tagay sharaftii afgaal shirbkii sharaftii afgaal maamadaas way mahadsan tahay walaalbaa dhowr jeer isaga waxay jaanisa siinaya waxaana soo galay dheen shuban baa ina soo gala dee quran baa ina soo galay isaaq warxumada isaaq laleeyah ya
شو با يا سوغر عارك يسوي قرطاي قد من بين قطاي او نو تشاو باو كاو واي ولا با قد كجرا معاك دريسا لايف كا اه معاك لوغي اد بان كو سلاميا بقولكي بقول رامسكا ودان اد باد ما سنتا خير الله كسيو سي ادك اد واخ كولا دغديسو حتى برامج كيركو شرشور ستي وحبت تربيسو دار على شرشور وكي وحاي بركا دار على شو قدو هفا إيديريا بوسرا والتي قبل كيسان دعي موسى قبل كيسان دعي وحبا ما هيو علو قدها قرحاتي ستوكو هيو قبلها يكو سماري إسان بيدور بانوغيا بركا وحبا معنا أو شوكر دنا هيدي ماشي ما وطالبا سوالي يلا لولبانتي كلمة العصر الواحد يقول رسالة داد يا داروت كوكاد داد يا داروت كوكاد بركا لبكي سؤال كبير لولبانتي حتي لقوا سؤال لو تقلوت كوكا شيء حتي واحد القصة قصيري عارك لقوا سؤال بلوكها بس كي لقيت الحيل شري عاد بانو ما حسنتها وي ورالك اسقى هذا القابن بويري سؤال ما شقبطه ايو كان ايو حويري عارك بلوكا وضدك الله حري جري لو ترحيل جري ايها هدنا مانتي isla maamulkii wax ku tarxiilka sameeynaa calanka buluuga ayuu hadana dad ku soo dhaweynaya marka goormeel la saxan yahay calankaasi buluuga ah arday baa loo laayay ogaalkeena ee hadda kor walaalayaal ugu dambeyntii waa ismaac salaameynina dadka gadaal ka soo galay xarunta villa somalia fiqi al adala dhinaca oo daayir calasow ay wataan ماهد صلاد بي لده قالين اسلام مركاسنا معنيه داير علسو عدة ودتي فقية هايين محاد حسن شيق وابقال عوركي سادو قادتي داير اد ايربورك اوغحيلي سيوريا ساسا ماهد صلاد لو لده قالي هوب كانوالا قدقي مدحتو يدي عيدامي عيري ساهريره دا بوليسكي كوفي عستنا اوود بالسيي حاجده فيلا صومالي هو هدا هدا وحمانتي دا هرقيسنا waxay sheegeen in bulaacad caawo ay u timaaday shuban inuu u yimaaday reer Hargeysa yiri reer Soomaaliland ay yiri aniga ma dhihin waayay odaygu wuxuu yiri baa la yiri anuu ma dhihin sida maamada qadka ay ku jirtay Soomaaliland ay sheegtay cadaw gudaha iyo cadaw dibadda ay leedahay marka ninkaasi waa ninkii shalay lahaa sidaan way in salaamayna marka walaalayn ee runta ninkaa waa ka naxsa masada shuruunta idin sheega maalin walba waxa dibka nagu haya hawii daarood madax isku gelinayo meesha isaab waa waxa runtiisa la rabaa ee sidii gafanaha anaga nucunaya oo la isku keendiray anaga beesha daarood taarood anaga waa wada dhala wiil yar tigisa ma waxa tartan baan naga dhaxeeya ninkii soo baxa soo bax madaxweyne soo farmaajo wala la shaqeeya horeey anuu nin dir baan hawiya isla dhala waxa isla dhala ma leh waxaan urbaahanta adiga ma ku urbaahanta nin lay waxaan isla dhala runta ninkaa waa ka naxsa masada shuruunta idin sheega maalin walba waxa dibka nagu haya hawiya daarood madax isku gelinayo meesha isaab waa waxa runtiisa la rabaa ee sidii gafanaha anaga nucunaya oo la isku keendiray anaga beesha daarood taarood anaga waa wada dhala wiil yar tigisa ma tartan baan naga dhaxeeya ninkii soo baxa soo bax madaxweyne soo farmaajo wala la shaqeeya horeey anuu nin dir baan hawiya isla dhala waxa isla dhala ma leh dulbahanta adiga ma xukunti dulbahanta nin artiya oo butlaana waa haye dulbahanta nin artiya oo buntland waaye waaye ninkaasi dulbahanta yaad kulamin kulamin nimanka dulbahanta la yiraahdo afar dowladeed ku dhex jira اساس ورمسنا اساس لاندير هذه ما قبك مقاله اسبوع انا كهر انا وحان لاياي مصبيحيو ان وقتي وقت بدل ما يستد وقت وا كو درستي سياسه دا لا نيعسو الى ادور علاوات كلا سمينين ميد با كو سميسن دورشدا سلف يونا كو عين كا وي قلبيان بيديه وحيشن سو دونو ني وحان كل دوناي ني ول ماي ما المفكر ماشي ولا هيك كان هي سويديان يبو كو غفر كا صادن ليا هل كل هيك كان يبو سويديان وحي سميه با جلو سياسه لو سميهي او الى هذا دي او ان جيرين او خرافه او سياسه نحل جيل سميه يدو قوده كلا لو فغيدو aya la yidhi
الحمد لله ما هذا ودن إلهي بأسوك ناتي كنتي شرفية كرامة أي إيتاي إيسي ملقله إن لغو سوى دوئي سوى مالي لان أدي هذا إذ كغم هذا علينا يا